السلام عليكم وسمسم حسن، maanta waxaan wax ka sheegi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay baamiyuhu. Baamiyuhu wuxuu la dagaalamaa cudurka macaanka ama sonkorowga loo yaqaano, hoosna wuu u dhigaa. Baamiyuhu wuxuu dawo ka yahay dhiig karka. Baamiyuhu wuxuu ka hortagaa daalka iyo caajiska. Baamiyuhu wuxuu hoos u dhigaa subagowga ama kolestaroolka. Baamiyuhu wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka qofka. Baamiyuhu wuxuu ka hortagaa cudurrada ku dhaca beerka. Baamiyuhu sidoo kale wuxuu dawo u yahay xanuunada, maxaa la dhahdaa, lafa xanuunka. Marka baamiyaha markaad isticmaalayso, 5 miro baamiya baa soo qaadaysaa, 2 afba intaad ka jarto si dhuudhuuban u googo, kadibna biyo ku karkari, biyaha ka miir, kadibna waa inaad cabtid biyaha. 10 cishaanad wadaysaa, sidoo kale inta ku hadha maxaa la distidana waad cuni kartaa. Dawa unbay kuu siyaadinaysaa. Ilaahay dawaha idinku daro, insha Allah usii gudbi haddii ay jiraan dad waayeela ama waalidka oo lafa xanuuna leh ama xanuunadan ka cabanaya. Insha Allah caafimaad wanaagsan.